السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waan isman dhammaantiin Soomaali meel aad joogtaanba runtii caawa waxaan cajaladan u duubay oo aan jeclahay inaad isgaarsiisaan si ay manfaacadu dadkoo dhan u wada gaadho. ilaahayna ha nagu caafiyo, ha nagu shaafiyo, ha nagu kaafiyo. dad muslima maadaama aynu nahayna ilaahay wixii uu noo qoray uunba baynu aaminsannahay. walaa yugayiru alqadara gayra ducada uunba qadarka ilaahay uun bedesha. marka waxaan doonayaa inaan ka hadalno maanta cudurkan adduunka qabsaday la yihahdo covid-19 iyo cilaajkiisa iyo sida ugu sahlan ee macnaha looga badbaadi karo. saynu ognahay cudurka covid-19 horta intaynan gudagelin arrimihiisa, inkastoo ay wax badan ay ku yihiin unknown, ay wax majhuulo ay yihiin, waynu usoo noqon doono arrintaa. waxaan jeclahay horta inuu ka hadalo bani aadamka ilaahay wuxuu ka abuuray dhoobuu ka abuuray, ruuxna wuu ku afuufay markii ilaahay uu abuuray sayidina aadam calayhi salaam. marka waxaa xaqiiqo ah horta qofku inuuba laba qaybood ka kooban yahay bani aadamku, qayb ruuxaani ah iyo qayb jidh ah. cudurka marka aynu daweynayno waa inaan horta ogaanaa cilaaj marka la yihahdo waxaa ka horeysa waxa la yihahdo tashkhiis, inaynu cudurka horta xadidno. cudurkani ma cudur ruuxaaniba oo aynu u adeegsano daawo ruuxaaniya, mise waa cudur jidhka ah oo jasadi ah oo waxaynu adeegsanaa daawo jasadi ah. marka aynu taa ka gudubno, ilaahay bani aadamka wuxuu ku abuuray wax la yihahdo fitrad oo dabiici ah uu ku dhasho. ilmaha yar marka uu dhasho, hooyada uurka hooyada markuu kasoo baxo wuxuu ku dhashaa gaajada iyo waxa la yihahdo baqdinta. gaajada aynu usoo noqonay, waxaynu horta ka wada hadlaynaa, aan ka hadlaynaa arrintan fitriga ahee la yihahdo baqdinta. bani aadamku wuxuu ka baqa waxaanu aqoon, waxaanu aqoon hore u lahayn ee majhuula ee annawna ee aanu hore u arag uu ka baqaa. waa dabiici. ilmaha yare ee bil hadduu jiray haddii aad ka nixisid uu ooyaya, wuu baqaya. marka waxaa dabiici ah bani aadamku inuu ka baqo waxaanu aqoonin. marka baqdintu waxay dhashaa antibodiga ama difaaca jidhka ama manaacadda waxa loo yaqaano, waxay tagtaa mustawaha ugu hooseysa bani aadamka markuu baqo. that's why waxa uu diinteenu ina faraysa qofka xanuunsanaya dhakhtarka yaala ama in la siyaarto si macnawiyaadkiisa iyo nafsadiisa loo rafco oo ruuxaani jaanib ruuxaaniga ah, dhinaca ruuxaaniga ah ee nafsiyada ah, in loo kiciyo oo uu magaranaysaa uu noqdo qof magaranaysaa rajadiisu ay fiican tahay oo manaacadiisu markaa way kacaysaa. wuu la dagaalami karaa jidhkiisu cudurka, wuuna isdifaaci karaa. marka waxaa loo qaybiyey cilaajka guud ahaan marka la shakhiso inuu yahay 50% inuu yahay ruuxaani, 50% uu yahay jasadi. marka aynu kasoo gudubno intaynaan gaadhin jasadiga, ruuxaaniga ayaa muhiim u ah, waayo ma kala qaybsamo. 50%kaasi 50%kaasi way iswataa. waa inuu qofku horta uu baqdin uu ka kaaftoomo. ilaahayna waxaynu nahay dad muslina, ilaahay wuxuu inoo qoray unbaa bani aadamka ku dhacaya, waynu aaminsannahay taa. qofna xilli dhaafsiisan xilligii ilaahay ugu talagay dhiman maayo, qofna xilligii ilaahay ugu talagay xilli kasoo horeeya dhiman maayo. laa yuakhiru allahu nafsan idaa jaa ajalaha. ilaahay mana qadimo mana akhiro ajalka qofka. marka waa inaynu taa fahamnaa. alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahay baana shaafiya oo kaafiya oo aynu aaminsanay. waa in ilaahay lagu xidhnaada kow, dawadana markaasaad aamin kartaa inay dawadani ay cilaaj ku tahay. jaanibkan qaybtan jasadiga ahna waxay u kala qaybsantaa 25% oo ah istijaabada. waayo qof walbi wuxuu leeyahay istijaabad nooc gooni ah. qof baa degdeg u istijaabadiisu uu dawada u qaataa, qof wuu raagaa, qof mudduu qaataa. iyo 25 kasoo harina waxa weeye inaad magaranaysaa xaafidid mawaaciidii dawada iyo xilliyadii loogu talagalay iyo midii loogu talagalay. markaasay boqolkiiba ay noqonaysa dawadaadii. okay, covid-19 waa nooc hargabka ka mid ah, wuxuuna la dirsaa covid-19 virusaadkan loo yaqaano corona ama af carabiga virusaadka taajiya ay loo yaqaano.
marka waa nooc hargab ka mid a. Hargabku marka waxaa lagula dagaalamaa virus oo dhan, waxaa lagula dagaalamaa wax la yidhaahdo in manacada jirku ay awood yeelato, difaaca jirku uu kaco, antibodigiisu kaco, markaasaa lagaga tabaabashay karaa ama laga daaweyn karaa qofka. Okay, geedkan aan ka hadlayo maanta aan ugu talagalay inay Soomaalidu ogaato waa laba geed. Geed kow waa geedkan loo yaqaano xulbadda. xulbaddu wax allaale wixii hargab ku salaysan, wax allaale wixii hargab ku salaysan, ama neefta ama sambabada ama antibodiga way kicisaa. Waana organic antibody, organic oo xoog leh, awood leh, isagoo haddana la darsa qayb ka mid ah, qayb ruuxaaniyaadka ka mid ah uu cilaajo. Laakiin anigu waxaan ka hadlayaa xulbadda oo loo isticmaalo dad badan oo uu ku dhacay oo dhibanayaal ah oo COVID-19 ku dhacay. xulbadda soo la isticmaalo waa la qariidhaa, iyadoo qallalan ayaa loo qariidhaa. qofka allergiga leh, qofka asmada leh, qofka xiiqda leh, qofka kixda leh, qofka hargabka leh way daweysaa. Within 24 hours ayay waxay ku baabi'isaa qufaca. COVID-19 kuna qufac badan buu leeyahay, dry ah, way bislaysaa within 24 hours or less than 24 hours. 24 saacadood gudahood way ku daweysaa qufaca COVID-19. dad oo aanu hadda ku tijaabinay oo laga tusaale qaatay oo Ingiriiska jooga, Mareykan jooga baa jira, oo aanu ku naseexadaynay inay qaataan xulbadda qariidhan. Yaan la karin, yaan la shiidin, yaan haddii kale si kale loo gelin, yaan biyo lagu shubin, iyadoo qallalan baa lagu qariidhayaa. marka waxay jebisaa xaraaradan dadka dhibta ee COVID-19 ku leeyahayna boqolkiiba, warkaas Ingiriisku inaga soo gaadhay hadda, boqolkiiba 30, weliba dad aan Soomaali ahayn baanu ku tijaabinay oo siinay. boqolkiiba 30 xaraarada way jebisaa, boqolkiiba 100 antibodiga way kicisaa. coughing ama qufacana way baabi'isaa, boqolkiiba 100 way baabi'isaa. waxaa kale oo jira geedkan la yiraahdo malmalka. malmalka waxaa loo qaadanayaa in yar baa loo qaadanayaa malmalka, waana very very strong. waxa weeye waa wax awood leh oo quwad leh oo antibody ah oo la dagaalama noocyo badan oo aynan la soo koobi karin ayuu la dagaalamaa oo cudurrada ka mid ah. marka labadaa geed waa hadba kii aad heshid, iyo haddaad labadaba heshidna COVID-19 waa u dawo. Soomaali meel ay joogtaan baa isgaadhsiiya warka, anigaana idiin sheegaya. ilaahayna waa la baryaa, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiin cilmiga waa la kala faa'iidaa. xulbadda wax allaale wixii maanta Soomaali ah ee ilaahay naga shartiray, ilaahay naga saaray, ilaahay naga rafcay, ilaahay naga qaaday cudurkan COVID-19 qaba, gaadhsiiya fiidiyowga. waa xulbadda inuu qariiro qufaca degdeg buu uga jaraya, waana dhididaya qofkani. hargabku dee waa la yaqaana qofku haddii uu waxaanu odhan jirayba dadkii hore waxayba odhan jireenba waxaa la isku uumiyaa abufaas iyo dhirtan kulul baa la isku uumiyaa oo maraq kulul baa la cabaa, oo markaas qofku hadduu dhidido hargab waa ka baxaa. xulbadda COVID-19 marka aad cuntid caawa waad qoyeysaa, way kaa baxaysaa. waxaa jira dhir kale oo la isku dardaro oo sida dhagayaraha, sida toonta, liinta oo lagu daro, sinjibiisha oo la isku qaso. intaasoo geedo inta la isku daro, la isku tumo, oo biyo kulul lagu karkariyo, oo deetana uumiga kasoo baxaya afka iyo sankaba laga qaato. waayo viruskan sida lasoo sheegay wuxuu ku dhintaa wixii ka sareeya 27 degree, wixii ka sareeya ku dhintaa. marka uumiga kulul qofka marka uu qaato, haddii uu awood u leeyahay, dadku isku mid ma, haddii awood u leeyahay u qaato, isagana way dishaa. waayo wuxuu fadhiistaa halkaas sanku fadhiistaa marka hore intaanu ataagin sambabada iyo jirka intiisa kale. sidaas darteed waxaan jeclaaday inaan fiidiyowga wadaagno oo aan sheer garayno oo dadku ka faa'iidaan. xulbadda ha la ogaado inuu yahay COVID-19 boqolkiiba 95 inta qof ee hadda aan u dirnay ee aanu ka wareysanay, aanu ka warrano, xataa waa kala soo xiriirin kartaan haddaad doontaan. telefoonadooda waan idin siin karaa haddaad doontaan inaad la hadashaan, si aad u ogsoodaan inay tahay dawo rasmi ah oo ilaahay wixii la buunbuuniyo oo la weyneeyo oo dadka lagaga bajiyo unbaa cudura. walan yusiibana ilaa maa katabahu allaahu lana.
walaakiin waxaad ogaataan xulbadda iyo mulmalka walaalayaal. qofka uu ku dhacay xulbadda iyo mulmalka hala ogaado, hala ogaado, hala ogaado oo isgaadhsiiya ummadda. ilaahay nagu anfaco, cilaajkana ilaahay baa inoo haya cilaajkeena. alxamdulilah rabbil caalamiin. dad muslim oo nahay, laakiin isgaadhsiiya walaalayaal, cajalada isgaadhsiiya. wixii kale ee kusoo cusboonaadana insha allah waan cajalado kale iyo xalaqado kale baan kasoo duubaynaa insha allahu tacaala, oo cudurro badan oo kale oo baa jira. laakiin cudurkan dadka maanta ka warwariyey ee dadka waalay ee caalamka ku mashquulay ayaan jeclaaday inaan inala wadaago cajalada. marka wax allaale wixii hadda maanta dhibana ah ha cunaan, wixii aanu ku dhicinna ha cunaan. waayo qofka cuna xulbadda, weliba xulbaddan kusoo adkeynaya, xulbadda qofka cuna cudurro badan buu ka badbaadaa oo hargab ka mid yahay. hargabku uu ka mid yahay in general. qof xulbad cuna oo hargab ku dhacay lama sheegin. daabaskana waa ka dawo. cudurka sonkorta loo yaqaano ama dhiig macaanka waa ka dawo. waayo maadad kibrita buu leeyahay oo xidhiidhisa dhiigga. wuxuu ka mid yahay allergica, wuxuu dawo ka yahay, wuu daaweeyaa ama jidhka ama dhiigga. allergica labadaba wuu daaweeyaa. inkastoo dad jiro laakiin wuu daweeyaa. cosmetic badan baa loo isticmaalaa oo uu qayb ka yahay geedkan xulbadda loo yaqaano iyo maadada laga soo isticmaalso. xubno xanuunka dawo ka yahay, nabarrada dawo ka yahay, haddii ilaahay kuu rooyahay wuxuu ka dawo yahay waxyaabaha cudurrada caloosha gala sida gastriga. haddii qalalka lagu calaliyo oo la loqo wuu daaweeyaa. qooloonka cudurka loo yaqaano wuu daweeyaa. qaasaadka wuu daweeyaa. gooryaanka ama duudka ama cayayaanka caloosha gala, wax badan buu dawo ka yahay. marka geedka hala ogaado soomaaliya, xulbadda oo aanu isticmaalo. waana waxaan loo yaqaano dub nabawi cilaaji ayuu in badan ku xusan yahay, oo uu ku xusan yahay sida loo isticmaalo. waxaana kusoo aroortay xadiis odhanaysa low calimat ummatii maa fi lxilba la ishtaraw biwasniha dahaban, oo macnaheedu yahay qofkaan dadkaan af carabiga aqoonin, haddii ummadaydu ay og tahay xulbadda waxyaabaha ku jira miisaankeeda oo dahaba bay ku iibsan lahayn. wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.